wafti ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markiisii ugu horeysay soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wuxuuna waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland ay u gudbeen deegaanka Tukaraq oo ay dhawaan qabsaneen ciidamada Soomaaliland madaxweynaha ku-xigeenka ayaa booqday fadhiisimada ciidamada Soomaaliland ee deegaankaasi ay ku leeyihiin waxaana safarkiisa ku weelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo sidoo kale wasiirka ku-xigeenka warfaafinta taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada ku sugan jiidaasi waxayna sheegeen inay tagi doonaan xuduudda Soomaaliland ay la leedahay Puntland ciidanka qaranka uu halkan digay oo qabsaday 7 bishan muxuu ahaa bisha koobaad 8 halkaas oo aanay iska caabin badan la kulmin isla markaana si habsami ah ay u qabsadeen dadka deegaanka joogana sidii dhaqanka u ahay si fiican loogu soo dhaweeyay madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkan joogno waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa uu harsan xuduudii 7 kiiloomitir ayaa noo harsan xadkii Soomaaliland ay lahayd degmada madaxweyne halkan waxa jooga ciidankii qaranka dowladda Soomaaliland oo gudanaya waajibkiisa qaran halkan naga soo horjeedana waxa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyay kulli anagu wax dhiba labada dhanba dib lama rabno kuwaasna waa dadkayagii wana waa dadkayagii wax dhiba lama rabno laakiin waxa weeyaan waxa la isla maandaafiin waxa weeyaan war xadkaygii baan tagayaa iyo tagi maysid imika waajibkeena koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno walaalihiina waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa wixiina nabadan ku dhammaysanahay aan leenahay waxaan joognaa jiidii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Soomaaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kiiloomitir xigtana dhinaca xuduudda sidii laga dhawaajiyay wali xuduudeena waxa aynu u jiraa in ka badan 70 kiiloomitir 70 kiiloomitir in xuduudeena u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqanahay dheerin nabadgeliyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ee walaalahana madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhankiisa kala hadlay ciidamada ku sugan jiidaasi wuxuuna sheegay inay socon doonaan ilaa xadkooda ay ka gaari doonaan saala sheegay xuduudda intaynu inoo ka dhiman dalkeena waxaynu uga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaato halka ka sii dhacdo in magaalooyin maanta degan oo maartay walaalina Soomaalida jaarka ahay inay dhibaato ku timaado aynaan jecelayn dhankeeda oo tabahatee inaan macni wax talaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halka joogtaan ma hayna ka baxsanayaan ku talaabsan ma ku nibadnay aad iyo aad wada ku hambaleyna runtii shaqada ballaaran haysan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maartay garbaha iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maartay askariga oo sayruti Mukhtaar Cabdi Jaamac wararka warbaahinta SBC Laascaanood